haddaynu dib ugu noqono wararka doorashada maamul goboleedka galmudug iyo wararka ka imanaya maamulkaasi odayaasha dhaqanka iyo siyaasiinta ku dhaqan magaalada cadaado ayaa ka horyimi hadalkii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali khayre uu ku sheegay in doorashada maamul goboleedka galmudug lagu qaban doono magaalada cadaado balse odayadan dhaqanka iyo siyaasiintan ayaa waxa ay iyaguna ku baaqeen in doorashada galmudug lagu qaban doono magaalada cadaado aanay aqbali doonin hadalka ra-iisul wasaaraha iyo faragelinta ay dowladda federaalka ku hayso doorashada maamul goboleedka galmudug. Warkaasi mar kale waxay noo soo diray wariyaheenna Mahad Nuur Axmed. Kulankan oo maanta ka dhacay magaalada cadaado ee xarunta baarlamaanka galmudug kana soo qayb galeen odayaasha dhaqanka magaalada cadaado, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka galmudug ayaa waxay si cad ugu qaadaceen hadalkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre uu ka jeediyey munaasabadda kowda luulyo lagu qabtay magaalada dhuusamareeb, sheegana in gogosha nabadaynta dib u heshiisiinta beelaha maamulka galmudug iyo gogosha doorashooyinka galmudug ay taalla magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug. Odayaashii iyo siyaasiyiinta oo maanta warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada cadaado ayaa waxay si cad u sheegeen inaysan marnaba ka qayb gali doonin doorashada ay ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya oo ka dhacaysa magaalada dhuusamareeb, waxayna sheegeen in xasan cali khayre ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu ku fududaaday hadalkaasi sida hadalka u dhigeen. Qaar ka mid odayaasha iyo siyaasiyiinta oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii dalku xalay wuxuu ku dhawaaqay in ay tahay dhuusamareeb shirki dib u heshiis meesha ka dhici lahaa, shirkii in doorashadu ay ka dhici lahayd. Waxaan la soconnaa meelaan xarunta baarlamaanka ahayn shir doorasho kama dhaco. Waxaan kaloo la soconnaa magaalada uu leeyahay, anigu ma diidanin dadka halkaa jooga, magaaladana ma diidanin, miqaamkeedana uma diidanin. Waxay ahayd magaaladii laga weeraray dhammaan degmooyinka galmudug oo dhan. waxaa laga weeraray meel halkan aan joogno oo ah cadaado, waxaa laga weeraray godin labe, waxaa laga weeraray xeraale, waxaa laga weeraray cabudwaaq, waxaa laga weeraray magaalooyin badan oo gadoon, waxaa laga weeraray magaalooyin badan oo wax dembi oo ay lahaa inaan la arag. Waxaa la dhihi karaa waa magaaladii dadka reer galmudug muddo ka badan 8 sano hortaagneed inay dowlad noqdaan. Dadka halkaa jooga caawayna ra-iisul wasaarihii Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inuu dib u heshiisiin dhigayo doorashada inay ka dhacayso. Dadkii waxay ahaydna afti ka qaado sida laisku ogaa ra-iisul wasaare waxaan leenahay soo dhawaaw, waa ku soo dhaweynay, diyaar uma nihin inaan aadno dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare 4-8 sano dadkii isbaaradu u taallay, dadka dhiiggooda iyo maalkooda banaystay, inaad ku qasabto reer galmudug ma astaahisho meeshaasi, adigana waxbay kuu dhabaysaahaan ku leenahay. Aad ugama aada fakarin, aad uga fakar. Laba ninoo wada dhalatay oo isbaaro dhigatay in xuquuqda dadka galmudug la siiyo, isbaaro lagu siiyo, ma ku noqonayso dhuusamareeb xarun goboleed galmudug, mana ku noqonayso xarun doorasho, mana ku noqonayso xarun la isugu yimaado. Ra-iisul wasaaruhu markuu halka yimid oo uu dadkii la hadlay oo go'aamada aan isla ogeyn oo uu yidhi maxay ahayd, waxaan rabnaa galmudug la wada leeyahay oo heshiis lagu yahaan dhisaynaayo, galmudug dhinac u rar ma aqbalayno. Mahad Nuur Axmed, RTN, magaalada Cadaado.